السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوانا سايد الكيمبا ميلكستو اجوكتان كسردو واذا مركلا ايو ميت كميدا برنامشدا ندين كوكو ترقلنا ايمان تو اربعاء تاريق دونا ايتاي افرطة بشا اكتوبر سنة كالباكون ايو سدح يالباتن برنامش كان واكي وغوري برنامشدا مان تو اربعاء ندين سو قد بنينو قبي اهانتي وحينو كغاهد لي دورنا أرين أن ويليجيد لأرق أو كرن علي حرونة بارلمان كوضن كمريكن كا كدي مركي قدوميه بارلمان كأقل كهوسة وضن كاسي شقدي لقى عيريي ومركا عدكي كالسوني دا أي كلا لابتين حبنا كترسان بارلمان كا هدبا سيدي وحود عين محال لغو ماغي سيدي وحود شريان حالد محاي تهي هدبا wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaan jeclahay bal barnaamijkan inaan idin kula wadaago safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamid ah kenya somalia uganda djibouti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada حوالداً وأونلاين كلانتي وناكسان إخياري مركالي ميلكستو أتشوكتان كشور دوادة برنامشكي عاني ذيون كوكو تلقلني ماانتا وأربعة وحنو قبي أهانتي كوفا فاهينينا الدنيا دو وحا أي كاقوريان ورباهين تيدا حلقا قادستي لياب كلا هيد إلغو سميي قدوميه أقل كهوسي ودن كاسي مريكن كا oo marka isagu la sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horeysay golaha wakiilada gudoomiye xilka ay ka qaadaan horey hadda koor 1910kii ayaa mar la isku dayay in xilka laga qaado gudoomiye aqalka wakiilada laakiin way suuragal weeyse hadda ayaa xilki laga qaaday waliba xilka qaadista ha timaade waxa yaab leh labada xisbi ee ku loolamaya siyaasadda waddanka Mareykanka xisbiga talada haya ee madaxweyne Biden waa dimuqraadiga iyo xisbiga jamhuuriga ee mucaaradka ah hadii tira ahaan la yiraahdo in yar waxa ku badan aqalka wakiilada xisbiga jamhuuriga taa marka macneedu waxay tahay ninkan wuxuu ahaa xisbiga jamhuuriga ka tirsanaa haddana wuxuu dhacay iyadoo dimuqraadiga jamhuuriga ay ka badan yihiin codad hadii la yiraahdo macnaheedu markaa wuxuu yahay qolo xisbiga jamhuuriga ku jirta ninka rabtay in meeshu ka baxo si ay u saacidaan xisbiga dimuqraadigana waa ka faa'iideystay ninkii waa rideen hadaba aljazeera waxay ka qortay ayaan arinka idiin la wadaagayaa telefishinka aljazeera wuxuu leeyahay golaha aqalka wakiilada waddanka Mareykanka ayaa casilay ninkii madaxda uu ahaa markii ugu horeysay taariikhda waddankaas haddaba warbixinta aljazeera way sii socotay waxa leedahay waxay u codeeyeen golaha wakiilada waddanka Mareykanka galinkii dambe maalintii talaadada ee shalay inay casileen ninkii madaxda uu ahaa golahaasi Kevin McCarthy waxayna sheegeen inay tallaabadani tahay tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee waddankaas ka dhacda haddaba golaha ayaa waxa ay ku rideen ninka leelaado McCarthy codad gaaraya 216 cod waxaana sidoo kale la sheegay in ay la safteen isaga oo ay doonayeen inuu sii joogo ilaa 210 cod waatay marka waxa isweydiineynaa muxuu haleeyay ninkan maxaa lagu galay dimuqraadi iyo jamhuuriba ay isugu tageen inta badan waxaa la og yahay taariikhda waddanka Mareykanka nin walba xisbigiisa wanaag iyo xumaan ay wuxuu rabaa sameeyay way la saftaan hadda ninkan waxa leeyahay hadii jamhuuriga uu asagu ka tirsan yahay ay toos ula safan lahaayeen dimuqraadi weligood ma rideen mana u soo dhawaadeen ninkan marka muxuu haleeyay taasaa la isweydiinaa ninkan marka waxaa la leeyahay gudoomiyaha aqalka wakiilada ahaa dowladdu badbaadiyay dowladdu waa dimuqraadi dowladda waa dimuqraadi haye muxuu u badbaadiyay dowladda waxa uu badbaadiyay iyadoo la ridi lahaa bishii hore ayuu badbaadiyay
oo qayb ka qaatay inay badbaado kadib markii mushaarooyinkii ciidamada iyo wixii oo dhan iyo la isku qabsadayo ay dhici lahayd. Marka 8 ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo isagu ay isku xisbi yihiin oo lagu tirinayo 8 doodba inay ka soo inay xiriir la leeyihiin oo ay taageerayaan Donald Trump. Donald Trump wuxuu rabaa bisha November 2024 sanadka soo socda inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimada inkastoo dacwado badan ku furan yihiin. Marka 8-daas ayaa waxaa qaarkood ay ka soo gudbiyeen motion ninkan way u hanjabeen. Waxay dhaheen dowladdan inaan ridnaa rabnaa dimuqraadigee ka hor wareeg. Ninkan wuxuu yidhi dowladda ha la daayin, ha shaqayso. Nimankii jamhuuriga marka carada ay u qabeen ninkan dowladda inay ridaan ay rabeen uu ka hor istaagay ayay waxay keeneen motion. 8 waay marka xisbiga jamhuuriga nimanka raba ninkan in la rido. Xisbigii dimuqraadiga marka oo ninkan dowladoodii inay sii shaqayso uu u hiilinayay baa yaab noqotay. 208 xisbiga dimuqraadiga wacnaha waa kulligood way u codeeyeen ninkan in la rido, iyaguna dantooda ayuu wadayo dowladdii iyaga madaxweynaha ka ahaayeen oo la ridi rabuba wax ka badbaadiyey. Marka 208 dimuqraadiga ay lahaayeen iyo 8 jamhuuriga marka lagu daro waa imisa? Waa 216. intaasaa isbahaysatay ninkii waa la riday. 210 xisbiga jamhuuriga ninkan u codeeyey. Marka ma garanaysaa, marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay leeyahay xisbiga dimuqraadiga aqalka wakiilada wixii u fadhiyo dhan ninkan in la riday aadeen. Xisbiga jamhuuriga 210 way difaaceen, 8 ninkan u carootay ayaa xagga martay sidii uu ku dhacay. Marka haddana waxaa la isweydiinayaa nimankii xisbiga dimuqraadiga ahaa warbaahinta Maraykanka way wareysteen, war waxay yidhaahdeen war adiga ninkan dartiin aa loo soo weeraray oo macnaha xisbigii jamhuuriga uu ka tirsanaa waxay ugu caraysan yihiin sidee dowladdan u badbaadisay adigana dowladda dimuqraadiga ahayd ee dowladdiinu ninkan wax ka badbaadinaya inaad difaacdaan ee ahayde waay aada u rideen. Siyaasadda barbarka qaar waa ku wareeraysaa mogta. Nimankii marka waxay taagan yihiin waxay leeyihiin ninkan makaati la leeyahay nin la aamini kara maaha, waa khiyaanoole, waa nin iska daba wareeg badan, waa nin saasa, waa kaas, waa 58 jir ninkan, wuxuuna ahaa gudoomiyihii baarlamaanka 55 ee waddanka Maraykanka soo mara. Waxaan ka hadlaynaa aqalka wakiilada, ninkii 55 ee madax ka noqdo tan iyo markii la sameeyey baarlamaanka waddanka Maraykanka oo 200 iyo 300 sano jira ayuu ninkii 55 ahaa. Intaas marka baarlamaanka uu soo jiray oo dhan waxa marka waxa sheekada wax weyn ka dhigaayo waxay tahay 230 xoogaa sano baarlamaankaas dhisnaa 54 gudoomiye baarlamaan soo maray, ninkan hadda la riday 55 ku ahaa weligiis baarlamaankaas gudoomiyihiisa baarlamaanka ma ridin. Taariikhda markii ugu horreysay waa Maraykanka aqalka wakiilada gudoomiyahooda ay cayriyaan oo ay kala laabtaan kalsoonidii, codka kalsoonida. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, toddobaadka soo socda marka waxaa la filayaa gudoomiye cusub in la doorto, laakiin hadda gudoomiye ku meel gaar ah ayaa shaqadii sii wadaya. Marka ninkii dowladdii dimuqraadiga ahayd bal ha shaqayso ha joogto dhahayay oo haddana dimuqraadigii 208-doodii baarlamaanka ku jirtay ha la rido dhaheen, wax la yaab lay noqotay. Waxaa lagu maadsanaa hadda marka waxa waa miidiyihii waxaa leeyahay siyaasadda Maraykanka meele u socoto lama yaqaan. Ninkan dowladdii dimuqraadiga u hiilinayay nimankii dimuqraadigana waa rideen. Dimuqraadiga maxaa u rideen markii la yidhi ninkan lama aamini kare dheheen? Nimankii jamhuuriga ahaa uu ka tirsanaana
سيديد كميدا او دونالد ترامب رجيسيا با وحي يرادين ور دولدان اهل الهدي كهر وريق وديدي وعنو بلان ديننا حلك كاقادنو سيديا نيكي مركا لغو قلي ديفيد مكاتي سيداسو مركا قدومي نمديسي كوايي مركا هادا وحالة السادة لنا يا وحالة ياي قدوميها سو سعودا نيكا نغون دورا وحا كدعي الدون تا دورا شاء أدقا كدعي الدون حالكا سوال اسكوه اللي دورا حزبك جمهوريقا لفتر كيس نيكا سو شرح الدوران إي ما اسكوا وافقي سيهين سيدي وحيهين ديمقراطيك لفتر كودا ويسو دورانا يا وحبادنا ماشي مركا اسكوه من دورا هذا مركا برنامج كيني وغوري مانتو أربعة وحانج على استيبال إنان إذي كوغوفا فاهيو waxa ka socda siyaasadda Mareykanka siyaasad sideeda siday lugooyo u tahay iyo khiyaano u tahay dawladdi uu wax ka badbaadiyay dimuqraadiga ahayd ayaa qoladiisii dimuqraadiga rideenni kan maxaa u rideen lama aamini karaan nimankii isaga ku gruubka ahaa ee xisbiga jamhuuriga ahna waxay ugu caraysiin sidee dawladdan dimuqraadiga u badbaadinay waa rideenay sideed ayaga kamida ayaa codkii dimuqraadiga intee isku darsadeen ee rideen soo wax la yaab leh ma marka siyaasad waa kaas marka daawadayaal barnaamijkeenii ugu horeeyay maanta oo arbaca oo aynu kaga hadlaynay arrinta ka dhacday baarlamaanka waddanka Mareykanka oo adduunyada oo dhan ay ka hadlayso siday wax u jiraan inta aynu ku soo gabagabeynaynaa fadlan intaadan ka bixin barnaamijka share garay oo like saar haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar youtube-ka haddaad ku cusub tahay facebook-gana follow garay inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.